kulanti wacan oo wanaagsan daawadasina qiimahale waa mar kale iyo barnaamijkeen falanqeynta wararka warbixnaha dhinaca dunasiyada dunida idil qodobada wararkeen aad ku maqli doonaa daawaday ag waaweyn fadeexada boobkii cuntada gargaarka dadka soomaaliyeed ee saboolka ah oo weli soo socota iyo baaqyo deg dega oo laga soo saaray arinta oo saameyneysa dadka soomaaliyeed ee cuntooyinka ka qaata hayadaw fb jarmalka oo soomaali badan ku nooshaay oo iyadana hadda arimo halis ay kasoo jiijiy leeyihiin iyo dadka oo doonaya in lagu noqdo maalmihii adkaa ee hogaamiyihii kakanaa ee dadka warjefa jiray hitler maxaase soo baxay waamaxayse cabsida qaarada yurub oo dhan kasoo ifbaxaysa waxaad kula maqli doontaan laba war oo anfariirle oo kasoo baxay hogaamiyaha ruuxigaah ee dalka sacuudi arabiya m b s iyo dunida islaamka oo la yaaban isbedel xooggan oo darba kusameeyey arimaha hortaminta uleh siyaasada arimaha dibada ee wadankiis waxad kalo maqli t doashaqimaale ololihii isbedelka lagu sameynaya qaramada midoobey o xawli ku socda iyo qaar kamid dalalka yurub oo aflabadii yeedhay dalkii ruushka lafta dhuunta gashay ku noqday oo haatan ku dhawaaqay inuu joojinayo hubkii faraha badnaa ee ay ku daabulayeen dagaalka ukrain ee ukrain siinayeen waase maxay isbedelka xoogane dhacay yurubse waxay ku jirtaa qilqiil aad kalo maqli doonta dawsana qimaha leh xaaladii diblomaasiyaeed ee kanada iyo hindiya oo sii xumaatay iyo fiisayaasa la hakiyey qobaaa kuwa kalad ku maqli doontaan wararka cadhinacaauidaamae waay aaatabishsaashirkada aml grou iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka ka faaidoadeegyaaagro

sidaas waxay ku sheegeen in gebi ahaanb tahay al qareen u hadlay ama da ooga guud u hadlay guddiga loo yaqaano galara candani ayaa gorsiorisa sheegay in maxkamadda sare wadanka ay dib u eegto xadgudubka weyne loo geystay ayay dhahdeen waxa lagu heshiiyey oo ahaa inaan qofna lagu markaasi faragelin maryaha uu hoos ka gashanayo oo markaasi maryaha waaweyne holoqsan ayey oralkooda ku qoreen kuwaasuo qofka u gaara gabriel atal ayay ku tilmaameen inuu yahay ruux aada u xun oo isagu arintaasi kaleh dana siyaasadeed oo ku guraacay y idahdeen hanaanka dhinaca wadanka ee cilmaaniyada laftiisana kaga hor imaanayo matrbeelk wararka a iauibam brrh noden iyad oo ay weli sii socoto fadeexadaha waaweyn ee ka dhankaa wiii ka dhacay cuntadii la qeybsaday lamarka la iibsadayoo laaamisaa in madaxtooyada yo madaxweynaha soomaalia ku dhow ay arintaas ka faidysteen lena siiyey kaarar iyo dhaqaalo laga goosanayo oo madaxtooyadu qaybhan maamulos ayaa marmar kdabe wargeysyada waaweyn ee dunida ay soo faagayaan wargeyska the guardian kaia wrges ugu waaweyn ee reer yuro islamark dalka britain ayaa ku tilmaamay in fadeexada soomaaliya ka dhacday ay muujinayso heerka uumarayo musuqmaasuqa xoshood la-aanta ay ugu yeedheen waxaay sheegeen in sidoo kale muujinayso sida bahdilka loogu sameynayo ay ihahdeen wax kasto dadka soomaaliyeed oo gacan loo geysi lahaa iyagoo ku baaqay inay isweydiiyaan wadamada reer yuruf sababta ay wadan madaxdiisu waxaas ay sameynaya usi caawinayaan

reer yurub lacagtooda ays weydiiyaan inaysan gaaraynin dadka u baahan ee macaluusha la ildaran iyo kuwa tabaaleysane saboolkaa ee soomaaliyeed ee jooga baadiyaha yedhulka fogfog laakiinse y ku raaxeysanayaan waxay ugu yeedeen tuweynta dhinaca siyaasadeed iyo sidoo kale dadkii madaxda wadanka u ahaa laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyada si kastaba ha noqote arintan ayaa waxa ay timid iyadoo dhanka kalena hay-ada maareynta masiibooyinka iyo wasaarada uxilsaareen buuxinta gargaarka badaadnimo dowlada federaalk soomaaliya heer dolg y si wada jira usoo saareen qoraal akusheegee in ku manuucaa ganacsiga gargaark la keeno soomaalia taasoo muujinysa in markii hore ay furneed arint qoraaa manucitn ayasidoo kalayn ku noqdaqaaba loo qoray oaad u liidaay kaaso lagu sheega in la manuucayoin gargaarksomalialakeeno la iibsado taasoo ka dhigan marka la fasiray luada ngrisigu qorombin markii hore ay furneed in la iibsado haddaba waxaa la yaab noqotay qoraalkan oo ay sheegeen in maamulgoboleedu xa qaarkood ay saxeexeen mid kale oo muujinaysa meesha heerka uu maraya dhibaatadu hay-adda uxi saaran bixinta gargaarka bani aadanimo ee dowladda soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleed intuba waxay halkan ku caddeynayaan in gebi ahaanba ay manuuc tahay in lagasii ganacsado gargaarka sare ee ku xusan haddii ay ahaan lahayd unto daawo ama alabka kale e hoy anl ticmaali rbat gargaarku wuuuwaxtar mugle uleyaa badbaadinta nafta dadka nugul sida barkacyaasha caruurta nafaqadaradu hayso hoyooyinka inkasta oo dwlaa somali ay horey ucadaysay insa qyb ka ahan gargaarka la sheegay in la lunsaday hadana dowladu waay marwalba ku boorinysa dhamaanbahda gargaarka baniaimo kaaaday somali yii ydsbin lesiagargar uuyahay ficil sinma aan loogu dulqaadan karin saas awgeed ficil kasta oo la xidiid soogeynta ama sii iibinta alaabaha gargaarka binaadanimo waxaa lala tigsan doona hayadaha ku shaqada leh sida booliska si ay uga qaada tallaab degdeg ah oo harcigawaafasa arintan ayaa imn iya marksmqt war soo daahay da kale dhamaan wargeysyada reer galbeedk iyo hayadu warbiina qoreen waa sheegee inay madaxdasare kurugleedaay arinta oo aysa ahayn arin ku kooban dadka hayadaha ah waxayna arrintan sii muujinaysaa inay hayada noocan oo kala dirtay ku hambabartay joojinta dhibaato aada xoogan oo dhaqaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed samcadeed iyo mid markaasi guudba dalka ku keenaysay sida ay wararka aay muuqdaan rabaalka wararka walaa hinaca dulasyada dunida o dhan dobashana qiimaha lehe ee haatan dalka termalka ayaa warbixin dhugarolagasoo saara wa muuji in dadka jarmalka qof e meel taaganba kudhawad ar qof ay taageersan yii in jamaaga amabiy dowladaha dimuqraadiyada sheeganaya laguna celiyexukun ha xibi maamulo iyo sido kle in laga hortago aritaas hay-ada dhinaca cilmibaarisa sameysaysoo saartay waaugu yeeday oqa ay gaahayadaae dalka lagu celiyo yadhaheen xukno adag oo aan ka yareynn ama ka agdhow xataa kii hadyaar dadka ayaa sheegaya in marka la eego waxaa ka dhashay siyaasad xumada dagaalka sida loo maamulay gaar ahaan kan ukrain iyo russhiya sicirbararka cirka iskusii shareeray soo galootiga iskasoo qulqulaya wadanka o aan qiimo badan yeelanaynin iyo wudaniyadii oo dhimatay in loo baahanya xisbi gacan aada aada ku qabta waxaa la sheegay in dhammaan boqol kiiba a iskudar dadka laga qaaday codaynta ama si guud dadka jarmalko dhan ay ka aaminka baxeen hay-adaha dimuqraadiga sheegta ee wadanka jarmalk xukumo iyo xibiyaa miig dhexe iyo sidookale kuwa bidixa fog waxana kutilmaame dhamaantood inay yihiin kuwo dhaanka si aldil waa aloheeginjisud tayin gebi ahaanba arin aadanaa halis ku a si dadseegsar ay seegeen inayubaahan yihiin maamul midigta fog waxaa la sheegay in laba su-aalood la kala weydiiyey oo layihi m kuwa xagjiriinta ay midigtooda aada usii fogaatay ayaad rabtaan mise kuwa midigta caadiga ah ee wadaniyada u janjeera waxay sheegeen inay rabaan kuwa ideologiyadooda ay fogaatay isla markaana xagjiriinta ah ee doonaya in gacan bira lagu qabto dadka ayaa sheegay inay u baahan yiindctto qaarkood qkaayaa dalbaday i ubaanyinnigaanbi ku abta siyaaadawadna jma soo celiy araftiwadna jrma ayaguna ogolaaen in gebi aab lamanuuco dadka isuwtka hadlen aragtiyaa nacaybka yud iy sido kale insoogalootig onidan yihiin waxana sheegeen in wadanka jrmal si loo bambaiyo loo baaanyaay siyaad ay bisil nin wata oo awood dheeraada ka hela shacabka kasoo sheegeen iyago inay doora doonaan qaybta labad ee warka wacaale hinaca das dooshan aimaha badan